shirkii dhuusamareeb 2 wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyay oo marka laga tago May 2019 madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ku dhaxmara halka iyo anigaba si live ah wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyay oo aan isku aragno Jubbaland dhuusamareeb waxaan yeelnaa si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirinayo si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba oo tirsanayo hore uu furo safxad cusub uu qaato nabad iyo heshiis uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tagay aan ka xisaabtano runtii waan uga mahad celinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan oo aniga aanan markaas garan karin oo isaga haysta uu dareemayo haddana wuxuu doorbiday inuu taa ka qaato madaxweynaha waxaan u cadeynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqeynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siinayno shaqadaas waliba si hoose si reernimana xataa waa ku darnay diyaar baan u nahay inaan kugu darno nasiib darro kulankii aan la soo xireeyay niyad simidaas baan ku nimid dad badan oo Soomaalina waa dhageysteen khudbadii ka dhacday dhuusamareeb oo aan ka hadlay waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulno wixii hore oo tagay diyaar u nahay inay Soomaali israacdo u talaasulno madaxweynaha hore u socono meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbadiisii shirkii oo dhan wuxuu mugdi geliyay heshiiskii wuxuu markii dambe ku soo gabagabeeyay waxa uu la noqon doonaa baarlamaanka isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslaayo laakiin ay ka muuqato cara fara badan ra'iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kala 3 sano barkii ay wada socdeen heshiiskaas dhab buu mooday dhinacaas ayuu nala qaatay intii dambe waxa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco khudbadiisina waxa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo uu arko in marxalad cusub la galo natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra'iisul wasaarihi xilka loo qaado si sharci darro ah dikraato ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku xigeenkii inuu ahaanayo ku sime oo san awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanayso dabcan Puntland way ka hadashay laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhageystaan laakiin wixii ka dambeeyay dib uma raacaan sida normska ah dawladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arintaas ay u dhacday laakiin waxa jira wax de facto la yiraahdo hadii laga gudbo dawladuhu shalay kama hadlaan maanta iyo bari ka hadlaan haddaad sharci darro ku timaadid haddaad inqilaab samaysid haddaad dadka leysid ugu dambayn adigu aad wax ka daba qeeliyo weydid adduunka adigu kula macaamilaya ana wax jira oo dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan marka dawladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubka sameeyay dawladuhu shaqadooda maaha police dalkan ilaalinayo dad kala raba inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa waa dadka Soomaaliyeed waa madaxdiisa waa shacabkiisa oo oranaya maya waa khaldantahay wixii aan ku heshiinay ma haddii aad aamustid de aamuskaas baa lagu la dhaqmaya waxa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan haddana xukuumadda iyo dawladda markaa jirtay ee isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aan kala saarin waqtigeeda ayadana laga xisaabtami doonaa laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kama aan noqon annaga maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno
oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn haddii la waayona waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 1991 in loo mari doono dadkana diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kallifay aysan jirin kii horeeto tabaabasho la'aan iyo aqoon darro iyo waxa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo shirkaas markuu sidaa ku soo dhamaaday waxa mar labaad uu isugu yeeray shirka waxa lagu ballamay 15 in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay maadaama ay wax dhaceen waxaan anaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas'uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno waxaan noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan kii saddexaad ma aanan tegin waxaan codsanay damaanaad sax ah oo cid walba og tahay in la yimaado internationalku markay ku guul dareysteen inay taa keenaan waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn muddadaa kadib markay taasi dhacday wuxuu codsaday waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego marar badan waxa maqashaan Puntland waxay diiday in garow la yimaado wuxuu codsaday Axmed Madow halka joogo inuu halka yimaado dawladdan waxay aad u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xoqdo ay aad u jeceshahay taasoo dadka aan dan ugu jirin qof mas'uul ah oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30 sano soo dhaafay wixii dhacay runtii waa nasiib dar waxa halka ka soo baxday in la yiraahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garow ay ku soo shirayaan iyaga waxooda xallisanaya runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga kaligiina ka wada hadlayna maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyay dhuusamareeb markaan joogno saddexdan kaliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helino marka aad maray dagaal mar labaad waa dhacasnimo yeelata waxaan codsanay meel madal ah oo la joogo inay noqoto inay Muqdisho noqoto waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyaddan ay wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin waxaan niri waa inay Muqdisho u noqdaa dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inayd baan filay September 2020 baan xamar ka degnay iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saarantaa inay qarxdo iyagoo fahmay dawladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajoob ay ku joogto magaalada oo dhan oo cabursan oo mid la hadlay oo jirin ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeey ka dhaco baan ka degnay ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka haday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheeni waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ee dadku noo soo dhaweeyeen markaan u tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowa saddexdan kaliya shireen nimankii kale oo saaxiibadeen ahayna wuxuu yiri ha imaanina xamar maxamed banaankeeda jira
أنا أنت هل كتجين والله هذا الحين غرغور بان الله هذا وارا الله هذا وارا الله مركا حمر كسرنا لفت قرين بان الله هذا وحن للسعودين وحول بسيد سب الدلاير وحن كعد صدري حمر مركا تكون إيه نوجي ماذا وحي يراهدين النجوم كمان إيمان كرنا هدوم مدحونا إيمان يراهدو وإيماننا كلن كي يجوه الريو أنا سكوا أرجني و ضدك قيبتيس إني إلا وسنين بابن عكر توا إلى دبر راعدان مالنتي عن هراء مالنتي عن تقني مالنتي كل كتابين كذي النجوم ديدن أيوه إعلامية تويتر كيس الله صار دقي إنه شرجرو أوفيشال شركة اسمان تجين محايا له هشيسكم عنه أنا واحد من الشر جار أما واحد يونيلاترال كلي هذا أمان إيمان هلك هنقول نمت سيدا مرور بالوعي العلنا هشيس وده جرأة أو دولة فدرال كأي دولة حمناها كم إذا كأي أسميه مركي أن أرجني ينوسن سوسعن وحن لفرنا consultation هي هذه الدولة مجتمع الدولة ماشي جوجي هي سياسيين تكلاتي حمر رسمي دقائق سياسات وأن كل إني مشرحين تي حلك وتاجر كم ده هاي المدحوين ياشي هراء الدلكة ومركز حسن شيخ أنكلي وكل جوجي دقائق وحنا كل إن برلمان كأقل كيس السرة وحنا كل إن مدحدا برلمان كأقل كيس هوسة وحنا كل إن سفارة جوجا waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kale dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado waxaan rabaa inaan hadalkeena hadal gadaal baa uga noqonayaa waa tanaasulaa buu yiri inuusan talaasulin baan rabaa inaan sheego oo marka hore aado wada xiran oo ay suuragal ahayn in darbiga madaxa la dhaco oo ku qasbanaado inuu dib u soo noqdo ninkii ka shaqeeya waxaan shaqeynayn aakhirka waxa weeye isagu baa dib u soo noqonaya waxa ay noqotay in la isu yimaado waxaan rabaa maanta maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya haddaan anigu been sheegayna waxaan rabaa inuu isagu declare gareeyo dhawaa beentiis waa kulannay waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado isagoo ka xun inaan engage gareyno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kale wuxuu yiri maxaa ka doonteen dadkaas anaa martii ay haydeen hadda caasimadii magaalada madaxda Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin waliba hal isxaantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah waxaan leedahay arkinina oo kala xaajoonina xalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin waxaan taas suuragal ma wuxuu igu jawaabay dadka halkaas ka jooga waa dad iska qeylqeylnaya ciidan ayaan haysanaa wax naga qaadi kara wax ma jiro anu hadda waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogi jiro hadda u badnaa reeraha kan deegaanka iyo dad noocaas war ciidanku soo ciidankaan aqaan ma beelbeesha ahaayo see wax u jiraan maya waa mas'uuliyad baa naga saaran dawladda gacan biraan ku qabanayna meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya 10 qof oo wax diidan waad aragteen baan u maleynaa media aan runtii waxay noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn mar labaad waxay nagu kaliftay inaan war walaalow dadkan khatar ha gelin ani axmedo waxaan war ma doorasho rabta hadda wuxuu dhaaway khiyaameen ma doorasho rabta annaga ku dooranayna walaalow balgal haddaad bahasha ugu bugtid annaga ku dhisayna dalkan ka daa meesha ku wadid khatar buu ku socdaa habeen dhawadu soo wacay wuxuu yiri 17 September ma ogolaadeen marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday waxa ay hadaa wada sax la timid haddaan ku leeyahay maxaa mushkilo ku jirta hadii lagu dhiso laakiin markaasna waxaan ku lahaa war processka iyo doorashadaada iyo campaignkaaga laba ka kala dhig processka waa lagu la wadaagaa
dad baa kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku ama campaignkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxa isku xirxiraysid de waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey cabdi qaybdiid iyo mawsuud ay qabsadeen iyagoo idhahaya daarood baa tahay ninkii nooga keen kursiga ilaa waxba la kala qarsan maaye waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku niri war doorasho qof iyo codol lagama gaaro doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan marka wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in 2 meelood laga dhigo isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto waan axmedow ku haleyn karin Kismaayo waxaan hayaha loo yeelo waxa kale oo waxay ahayd cosmetic aan badnayn tira markii hore ay dhaheen 300 weeye iyo midii taa ka horeysay oo 260 oo konton ko ahayd baa la yiri 100 iyo hal laga dhigo inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hadnaankii lagu galay 16 inta markii si la isugu raaco waxaan kala shaawurnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo ayaan waxaan niri hadaa xisbiyo idinkuna aadaan xisbiyo doorashada dad isba galayso xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan aniga galay dhinacyada u kala dab qaaday heshiis dawladii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dawladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalki aan la wadaagano la isla qaatay buu ahaa qodbadiisi baarlamaanka wuxuu yiri Saciid baa qorqortay iyadana waa nasiib darro kale bahashi hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaam jirin isma arki jirin mana ogoleen inay labada aqal isu yimaadaan waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto waxaan ugu tagay Cabdi Xaashi gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen waxaan ka codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan maanta Soomaali u hiiliyaan heshiiskan ay wax ka ansixiyaan labada aqal oo isdiidanaana ay is ogolaadaan mursal baan la hadlay waa isla qaateen bacda shidda wa tacab waxa halka ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniina oo meel walba u jooga oo ku jirto Puntland waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada hadda adeegsanaysa waa hawl adag ku taal laakiin processkaas uu naga khaldamay hadda intaad processkaas martid xeeladaada iyo xoogaaga ana xoog kulama talinaaye aad wax ku qaadaysa ani ilama aha inaan Soomaali xoog u qaadaysa garashadeeda laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa ku furanta mar allaale markaan shirkii ka tagnay oo gudiyadii la magacaabay ayaa horta xaaladii la sheegay soo baxday gudiyadii la magacaabaa waxa ka soo baxay qaylo
waxaa kaloo ka soo baxay gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidan kale hor loo diro waxaa ka soo baxday niyad xumo heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyay maxaa yeelay hadduu heshiiska dareenayo Siciid baa iska qorqortay ma dheheen heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo un bay ahayd kriteeriyadii lagu heshiiyey habkii dadka loo xuli lahaa wixii oo dhan buu hareer maray markii aan kala hadlanay oo niri war sidatan wax laga bedelo wuxuu diiday in la isu yimaado wuxuu yiri heshiiskii waa dhacay 8 qof soo dirsada annaga niyad wanaagii markii ugu horeysay 4tii ugu horeysay waan magacaabay 4tii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiinta ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ah process sax aan khiyaanay oo gudiyada soo baxay ee noqdeen niisa iyo maxaa la yiraahdaa iyo xoog wadaniin iyo wax kale aan garanayn runtii annaga waxay nagu noqotay xaaje inaan ka jawaabnay aad u adagtay waxaan rabaa inaan idin sheego kulanka la hadalka isniinta aan sameyn jiray waxaan u joojiyay wax badan oo fool xun oo dadka niyadiisa xumeynaya inaan sheegan aad u diidana oo aan ogahay si u dhacaan maxaa yeelay nin weyn hadda meel soo istaagto xaqiiqada ka hadashay ama inaa ka aamusid waxa socday wuxuu damiirku isiin waayay sida waayaan dama la caadaystay ee in wasiilada la gaaro kaliya oo bulsho vulnerable oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu orday ilaa hadda wax aan fahmin la ay kamid tahay propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay ragga mas'uuliyiinta xamar mid kamid aan weydiiyo waxaan eri war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa wuxuu yiri al-shabaab dalkay ku xukunta oo sida al-shabaab haddaan noqotaan maxay tahay waxa raadinaysaa ilaan dastuurkeenu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraay ummadda aqliga saliimka ana diyaar uma nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso runtii waxaa ka soo baxay aragti aad u adag markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay waxaan codsanay in shir kale la isugu yimaado waa diideen waxa soo martay 7 bisha December shir la yiraahdo International Somali Partnership Forum oo xamar ka dhaca ayaan waxaan isniin waa fursad shirkaas aan lagu casumay markii aan madaxdii dawladaha iyo isla hadalna oo niri shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxa jira dawladii way joojisay waxay tiraahdaa ha imaanin internationalkuna si fiican bay ogyihiin habeenkii annagoo xirxiran baa la soo hadlo madaxweyne Axmed Qorqoor xamar joogana waxa la yiri inta xamar ka tagtid oo galmudug tagtid suunka ka soo gal hadda xamar uu jooga suunka meel kasta laga gali karaa waxa la yiri xagga tago suunka xagga soo gal annagana ha imaanina bas ka aamusno waxa khilaaf ilaa wix kasta ka hayso khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiyo oranayaan wal haday khilaaf dhalayso kaadi badan waa loogu gol badayaa baa la yiri bal iyadan aan dhowrno ra'iisul wasaariyaha halka yimid oo la soo diray intuusan imaan markay taas dhacday baan iri Qorqoor hadda xamar isku arkuweynay adiga garoway gumo madaxdu ay maqlaysaa been hadan ka sheegay markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagina lala hadlay waxa la yiri baaqo annaga tagin ra'iisul wasaariyaha halka yimid ra'iisul wasaaraha Qorqoor ma uusan imaan ana imaanay buu yiri isaguna ha baaqdo halka markuu yimaadana habeenkii ugu horeysay wuxuu yiraahdaa 8 qof aan rabaa inaan ka qaato oo diyaaradda la raaco wax kale ma ka hadlaysaa maya marka 8 isiisid ka bacdi aan ka wada hadlayna waxa 8 hadda diyaarad kula raacdo anigu hadda ma hayo wixii damo dhacay anu ka hadli maayo halkaas hadda idinka goob joog ah ilata halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aad looga shaqeeyay in la xalliyo
halka waxaa yimid internationalka dad aad u fara badanaa yimid waxaan nidhi waa yahaye madmadow baa jira waxbaan tabanaynaa haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha lays dhegaysto xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah ha lays arko ceeb maaha mogta war aan is aragno soomaaliya wada joognaa meel kale wada joogno internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii oo yidhi arki maayo hadday 8 keenin oo bahash isjiijiidantay oo internationalka ay ku soo ururtay horta 8 keen iyo horta shirka qabo isagu ma tanaasul jireen sidaynu international waxay anaga tanaasul 8 baa hadana sheegnay waxaan niri shirka hadana xamar lagu qabto wuxuu yiri xamar lagu ma qabanayo xagee lagu qabanayo markaan niri xamar lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxba ogeysiin wuxuu yiri Dhuusamareeb iyo bisha meeqahay 15 ma qaan waxay heeday Dhuusamareeb baan qabanaa shirki oo la tashi una la gelin waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda Dhuusamareeb ay ku sugan tahay amni waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan bixin habeenka ka horeeyay 12 hoobiye lagu dhuftay Dhuusamareeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay laakiin kan la yiraahdo imaam ka war oo la leeyahay 10 kilomitir loo jira madaxda ila socotay dadkii la socday ka warqabay tension ku wuxuu ahaa iyo ciidamadii la socday markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslaayay anu hadda mas tafaasiileynaaye inuu waxba dhicin loo maleynaayo marka talow waxaan isir wax oon ula kac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badan lama ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow ilaa saacida ka mid dadkii la socday ka warramaya mararka qaarkood waxa la yiri classification waxa la sheegaa 30 sano kadib laakiin Soomaaliya hadana way ka bacdinaan sheegno we can't waxa aan aragnay waa in la sheegaa laga aamusi karo shirkii Dhuusamareeb la isugu yimid haddana markaan aragnay tensionka dadka Soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay Soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta iyo anoo og sidoo u fakarayo oo inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueski kala waa iska dhignay 3 issue waa lagu soo reebay 3da issue inaan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin labada issue laba kamid ah dadkii ka tabanay xamar bay joogaan in laga xajooday waa u diiday waxa ay hadii dadka kala diideen kaliya uma doodi kartid waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabanay heritage oo xilligaas in anaga hoosti gareyno oo runtii markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabtan ay tahay cadadka dadka imaan kara Soomaaliya markii la madaxda Soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka Soomaaliya isku arki karaan mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo aysan ka duwanayn go'aankii aan qaadanay 26 January 2019 runtii waxaan dawlad ahaan mishinada awoodda dawladda leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu qabsoomo muddo yar waliba iyagu nagu wargeliyay sidii la rabay inuu qabsoomo waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dawladdoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen waxa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state kamida waxay noqotay fursad lagu wada hadlo waxaan qirayaa maanta madaxda halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin
waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dawladda matalayay oo ahaa 3 maamul goboleed prime minister ku-xigeenka iyo 2 speaker iyo madaxdii u tartamaysay xilka madaxweynenimada waxaana weheliyay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan tala kuma haysano walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno laakiin kuma haysano waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shakiga naga jira in laga shaafiyo shirki labaad wuxuu ahaa intii dawladda matalaysa gaar isugu nimid waxaa noo muuqata inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayn iyadoo ay 3 maamul dawladihii xubnaha ka joogaan 2 speaker joogto ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogo waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo la soo qanciyo maahan inay tala kala jireen waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoorqoor inay tala ka keenaan xaggu ugu tagay meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax 2 way ku dhow inna shirkaas socday inna hawshaasi u joogeen ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugaynaa culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay iyagana u leedahay in 2 week dad mas'uuliyiin oo protocolka ay leeyihiin u baahan yihiin aad mareynaysaa inay marti noo ahaadaan sidaan u sugaynay inuu maalinta jimcada ah jimcay ku beegneed baan filaynaa noo yimaadaa habeenkaas xaflad baa Puntland lahayd waxa ay timid fariin ah inuusan imaan karin duruufo jira awood isaga maana wada hadal laakiin waxaan idhi shaqadii loo diray hadduu soo qabanayo imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim maahane birriba ha noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu cadaynayo in doorasho la aaday dalkii meeshaan sugaynay jawaab shirka markaan ka soo baxnay baan warkaas maqalnay waxaa la yidhi clipka waa la hayaa laakiin lama sii deynaa ilaa birri maxaa loo hayaa waa yahay maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimadii in dalkii doorasho aaday meeshaan talada sugaynay farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasay u ekaayeen markay taas dhacday ayaa inaysan soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi 2daasna iska maqnaadaan 3da kalaa la qabanayaa iyagaa imaan doona hadday imaan waayaanna war ma hayaan xoogaa lagu keena wararka aan helayn weli annaga riyaan u haysanaa waxaa waddanka ka socda shirkii dhuusamareeb baa yimid ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waa shirkii guddiya aan kala saaray madaxweynaha u tagaani gada maxaa ka rabtaa Aisha oon kala shaqeeya markaan maalin iyo ziyaado nervous ah waxaan qabtay garan waayo aan arkay hadda inaan cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arinta uga shaqeeyo waxaan iri gado waxa ka rabtid Aisha waxaa soo baxday in uu gado inuu isaga maamulo ay rabto waxaan iri waayahay adiga maamul laakiin formalo horta waxaan iri gado reerka ka dhalatay maanta waxba qaranaa marreexaan ma waxay rabaa inay ka go'aan Jubbaland mayuu yiri anna ma rabo iyagana ma rabaan maxaa rabtaan marka inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa waxaan iri waayahay formalo aad ku maamuli kartid gadana ay uga tirsanaanayso Jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yiri
أنا مركز إلهي بقى يوافجي قال لي ورقد ما هي سوى حكسو شقينا ما مركز أرجعنا وحى عكريين وحى إرجدو دي بهشيسين بقى مركز هور الله هورت هلا قالوا أو إحنا مذوبة تاجنا هورت دي بهشيسين معمول كهلا سوي علي عيدا كهلا صار وبروسس دير سجن أو ده I don't know سنة دي كبدن قارن كلا وحى إره هدي بهشيسين أي ساو أدكته لبا أون كلا صار نقر بهاري إنك فكرة داس مركز هلك جونا ولا ديفلوب قريناي قر بهاري إيشو يجدو إيشو وحاري maamul gobol marka cid hawshaas fulinaysa awal ogeyn waxa ay maamul goboleedyada hadii hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jirin Jubbaland ay ku jirin arinta ka war waxaan qaadanaynaa waan inay qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo Garbaharre maadaama doorashadu socoto oo Garbaharreena aysan ka dib dhici karin doorashada kale oo caqabad noqonayso waxaan inay muddo bil ah Garbaharre waa lagu dhameyn karaa si loogu dhameeyo maayarka hadda jooga gudoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaaday kii hore Axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo waliba Ethiopian ku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celin Axmed wuxuu taagay ka hal soo celiyo kaas sharciga iyaguna kan labadaba laga qaado mid community-ga isku raacsiin intee keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto Jubbaland oo sidaa sharci ku noqdo marka hore waa la fiicnaatay waayahay buu yiri waxa ay shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma ka tahay buu yiri curfi Soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay Dooso Mareeb madaxweyne ku xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga aan u yeeray horta waxaan u sheegay prime ministerka waxaan u sheegay qorqor waxaan ku iri arintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ila dadkii dawladda iyaga wadanka madax ka ah ma ku xad gudbi karo waxa ay farsamo kale aan galaayay waxay dheer hadaa wax xalinayso xoog kama qabno iyagii waan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay Axmed oo u hiiliyo waxaan ku iri eedaha noo dambeysay hadda aan xalin wadadaan arkaa in wax lagu xalin karo maxay la tahay runtii raggu aba ku kala qaybsanaadeen laakiin si unanimous wuxuu yiraahdeen waa ra'yi fiican waana kula qaadan waxa ay ila qaadateen madaxweynaha uu tago u sheegay ana ballanta xataa soo qabtay waxaan madaxweynaha inaan iyaga arkayna u sheegay iyagana arag baa inta kuma ekaane waxaan la hadlay Cabdirashiid Janan oo jooga bolad xaawo waxaan ku yiri waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina xukumayeen oo xoogni laga saaray waa oga laakiin waxa ka maqan hadaa xoog ku soo ceysan kartidna waa wax la gartay hadaa xoog ku ceysan karna xaalad waa lagu ceysaday niyo bahasha siyaasad baan ku dhuganaynaay ciidamadan iyo waxa kan dad inay naga dhintaan muhiim ah ka daayay ra'yi siyaasadeed baan wadnaay waxaan ka codsanayaa haduu hirgelayo inaan la qaadaysin waayo Axmed waa madaxii Jubbaland laakiin qadiyadu waxay ka dhex taagan reer Gado oo waliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kale aan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh ma garat oo is haysta waxana uu sheegay waxa is haysta hadii aad dhihileed ogaadeen meesha muuba jooga Gado waxa isku haysta waa raaskaagi dagaalka dhacay dadka effect gareey waa iyaga isagina waa la hadlay waxaan kaloo la hadlay madax kale Axmed oo la socotay oo fartaa kamid yahay iyo wasiiro iyo gobornarkii Gado Axmed oo dowladda Jubbaland u ah oo meesha jooga kulligood waxaan ku qanciyay inay arintaas qaataan markii isagu aqbalay waxaan u tagay Axmed waxaan ku iri wixii badnaa oo sheegi jirtay oo carada ka muuqatay yadii ragaaga inaan liqdaan raba tan inaan la qaadataan anoo kiligay aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland baa wada tagnay wuxuu yiri hadaad xal keenaysaan dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo Cabdirashiid waa u sheegay culayska aad ku haystana qayb ana ka dejiyay dadka waa engage garay wuxuu yiri waxba kama qabo habeenkii waxaan ku seexanay bari subax shirku inuu bari dhamaanayo oo la saxiixayo draft gudiyaan saaray farsamo ah waxa la diyaarinayo subaxnimo maalintaas waxa in la qorsho ahaa in la diyaariyo communique
subaxdii markaan imid buu aniga iyo Axmed Qoorqoor wuxuu yidhi waa in raba waa u tagnay wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola warqad Axmedooba saxiixayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan waxaan ku idhi madaxweyne shalay reer gado intay ninkaan xukumi jiro mudday dawladda ka tirsanaayeen oo hadda qayl kama jirin qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxa ku filan wadadaas aan qaatay hal raac ma yiri waxaan u baahanahay inaan laba wiil ka bacdi isku soo noqono waxaan ku aaminay taas suuragal ah markaan arkay inay kala taagan tahay ra'iisul wasaaraha la joogo waxaan bal halkaan noo hakiyo anagu aan shir aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo Axmed Qoorqoor aan meel fariisanay waxaan ku iri arrintan xal bay u baahan tahay anu horta waxaan iri madaxweynuhu xujo maahan ani waxa ay soo baxday heshiiska in la saxiix maro laakiin intii aan wada karnaan wadayna Axmed aad buu wuxuu uga xumaaday in mar labaad galmudug shir la isugu yimid inuu burburo runtii waana painful maxaa yeelay deegaanka iyo dadkeedaba ceeb bay ku tahay waxaan idhi dadaal intaan wadi karnaan wadayna subaxdii 10 meelahaas ahayd ilaa habeenkii dambe aroortii 2 mise 1 aniga isaga waxaan ku jirnay dadaal inaan qancino madaxweynaha أنا وحني أحمد بان اسكو دينا قنعيه أدوغنا مدحويني سو قني دadaal badan baan sameynay mar kaliya waxa socon weeday in guddigu uu magacaabo oo aysan Jubbaland magacaabin ama dawladda ay magacaado maahan wax kale ma jiraan buu Axmed oo shirkaas intuu nerves ku noqday uu yiri iska kayf saxadii ninkii loo talinayaa aan hayo maanta ninka isku wareegay meeshan oo ku caajisay meediyaha waad aragtay maamulana shirku ka carooday baa la yiri ما aysan jirin waxa dheeraad time markii uu baxay oo isku daynay madaxweynihii waxaan soo marsiin weynay degmada Garbaharre maayarkeedii inuu farax ka qaado oo noo adkaato aniga maamulo maahan cid kale maamulo shir luqad saas shirkiina Qoorqoor waa iska kala tagnay gurigu igu yimid habeenkii anigu disappointed baba noqday wuxuu yiri waxaan rabaa inaan shirka ila badbaadiyo sida lagu kala tagin maxaan kula qabtaa Axmed Madow ila aad weyn waa israacay Axmed waa u tagnay waxaan ku yiri waxaana jiray maxaa tala wuxuu yiri hadee laba mid ani ii keenu yiri gado Jubbaland ma aha waxba kama qabo yiri ciduu rabo magacaabo madaxweynaha warqadaha soo diro inuu isaga maamulkiisa si muaqada oo maamulay hadday Jubbaland ka tirsan tahay wixii ugu yaraa oo aan aqbali karo waxa weeye gudoomiye degmo oo annagu aan soo select gareynin ya dadkii deegaankana aysan doorashooda sida caadiga ah ku soo bixin oo sida golayaasha deegaanka loo sameeyo oo cid kale keentay waliba dadka meesha joogo keenaya waa dadkii madaxweyne Cabdullaahi loyalka u ahaa gudaha joogay أنا حتى مر هوس وأولها الله عن قول ورنك إيمانا أديك كان زائر حتى هذه يقولي أرجعنا ما مش فورمولا ذا الرعن إلا أنك سكر أو مقعاونا ماله دولة الدحام مقعاودنا عيب بكوتها يودي نظامك فدراليزم كماش كبح جودي أن درنا شرع وما هيستئنوا مقعاود حأم بهنا إن أرنتها سهل جدا هبنكي marka Axmed kan nimid oo aan nimid oo nimankii kalena nagu daaleen waliba madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu madaxan celinaya dulqaadka ay muujiyeen meeshiiba inay shaqahiina soo baxdo maxaa yeelay niman daarooda iyo nin marti loo yahay umba ordaay gada kaliisay wax leeyahay horta dalka la rabo leeyahay hal la xaliyo dadka ay sheegayaan Garbaharre xalin weyn ina ogaataan raba wuxuu yiri waa tagay waxaan hadda madaxweynaha haduu yiri waa tagay anagu farq kuma dhigi karnaa markaas wadana wuxuu damcay sida loo tagay in anaga la qaadno warmatiyood la soo saarno waxaan hadda waxaan dhahnaa anaga ma garanayno
inaan ku eedaynana ma rabno oon dhaanno isagaa diiday marka waxaad tiraahdaa wada hadalaa socda shir damaa la isugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadlay wuxuu ku wareegay waa la sheegay oo aragtay cajaa'ibka adduunka maalin waxbaa la arkayaa dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha Hargeysa waxay yiraahdaan baa la yiri waxa aadaanka hore isku kaya keen markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yiri saqda dhexe wax uu ku hadlay aan la garanayn marta dhawaaq la istaagay masaa'ibka soo baxay habeenkii uu wax badan oo aan hadda aan garanayn oo dhuray madaxweynaha waa tagay intii uu joogay waxaan ku iri war madaxweyne soo ma ogi 8 February inay soo dhowdahay oo deadline-kii doorashada uu soo dhow yahay maxaa dhacay yiri waxaan iri soo ma haboon inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro process-ku uu socdo warqadii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dawladdan ay tahay dawlad aanan waxyaabaha masiiriga oo qoran tahay waa marna internet-ka aan ku aragteen oo muujinaysa inay dawladdan ay doorashada maamulayso qor warqadii xataa koobiyan wata anoo ajendaha noogu jirtay lama sagaarin waxa gadaa garbaharriya dhaaf weyn warqadaana qor horta warqadii iyo markuu maqlay 8 February oo wuxuu yiraahday aan waxaan isleeyahay danigayga soo waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu proof gareeyo inay 8 February wax la jirin wuxuu yiri 8 February wax la jirto dastuurka iyo ogol waxaan dastuurka inta ka ogol yahay baarlamaanka ba midka bedel midka maxaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga horta meel hadda iska manaanaanays ma jirtee kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahday shuruucay ansixinayaan ceeb weeye dawladnimada ceeb ku tahay aflagaad weeye adiguna suuragal maaha intii Xasan Sheekh gartay ma garan weyd inta samee waa u baxay caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexada u tahay oo tuu baarlamaanka yiri Siciida waxa iska qorqorin jiray aniga waxaan isleeyahay ninkan marna lagu xijinayo waa daarood la leeyahay marna la leeyahay maamul goboleedka u horeeyay oo u weynaaba tihiine roolkaaga qaad saas odayada iyo dadka wax garadka iyo simada oo dhan markay la soo hadlaan maaragtay la leeyahay warmaandhow Soomaali meel ku kala tagaysaa ka talin waxaan isri bal intii karaankaaga dadaal waa tagay 8 markii dhaafay oo maalin iyo laba iska maqanto shaqadii iska socoto way soo wacay waa wada hadalnay haye 8 maxaa dhacay waxa ma dhicin haye aan 8 waa u jeedaa inay waxba dhicin ama nimanka ragga hurdaano markoo sidoodii ka caamayro gidaarada ka daatan waxyaab kale habeenkii dhow markii waxa dhaceen shalay niman soo wacay wuxuu dhihi waxa tiri weeyr nimankii haween gidaarada ka soo laa wax soo daatay ma aragtay yiri waxa yiri ma arag ciidamadan oo dabaabaadka wadana ma ogeynay horta gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yiri galmudug la keenay oo dagaal ka socday gada in la geeyana waa maqlay goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay daljirka dahsoon horta inaad saas inaad u kood gareysaan aan rabaa haram cad iyo gorgor meel kale ay ka dagaalamaan male aniga waa research garay waxaan ciidanka intee leeyahay waxa la sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata hadda hal maalin shabaabka ma aadin wadada afgooy iyo xamar isku xirto xiranta hurwa lama tagi karo war gorgorkan haday dadka wax u qabanayaan jidadka maxay u furwaay niman meelay ku jiraan oo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyo ma garanayo hadda awal waxa la soo saas bay yeeli karto dadka reer Puntland saas dhahan laakiin ogaada Soomaalida dhaqanimo illa al-shabaab si ka dhigto waa la arkay Soomaalida inay isqarxiyaan oo dadka qeyracaan nimankan aniga sida loo tababaray shaki weyn ay jira marka wax naxariisa oo ileeyihiin ma jirto horta dalka meesha ku socdo waxaan rabaa inaan si fiican u fahamtaan dadka waxa xun looma sheego belad
laakiin waa qarsan weyno run aan sheegayaa maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo annagaa dambiilayaal noqonayna nimanka internationalka hadda dhahay 17 September halla ixtiraam 17 September alamtaraas oo dhaaftay 19 February ka dambeysay habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay in dhacde oo aniga waxa ka yeersiiyay hadda aan garanayn ilaa maanta runta iska sheegayay ayaantii horena wuxuu yiri adsabaan ku tukanayna maalintii dhaweydna waxbuu sheegay labada marba waxba dhacay ani ay doona cid u shaqeynayo laakiin reality-ga marka loo hadlo waxaan ku iri bal daljirka dahsoon ninka wuxuu rabaa hadho cid ka yeersiisay ilaa madaxdii intay hadashay dhiilay dawlad ma jirto madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horeysay meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaharaad peaceful aan rabnaa mid nabadeed aan rabnaa ninkan wuxuu yiri hadaaba samaysay gartay kii maalinimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3 sano iyo barka ra'iisul wasaaraha ku ahaa oo calankiisa u lulaaya xabada lagala daalay maxaa ku fasiraysaa wuxuu yiri cidii sharciga ka hortimaad talaaba laga qaaday horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kullu ari waa geesinay intaan hubo laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa idinka ka jawaabi doona maxaa yeelay geesigu waa midka xaqana ka hadla xumaantana dadka gacanta ka qabta ma aha nin ku dhiirada wax cirib dameedkeeda uusan garanayn runta marka inay sheego waxa hadda xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo hor leh iyo qax hor leh dadku waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa ka codsanaya dadka reer Muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan godinyaha ima goysin haddaan gobolkay kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa deegaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaalada ha kala saarinina dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxay heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye magaaladii xamar hadii laga wisuusay oo laga shakiyay oo la yiri cuntadeeda ha cunin oo waa sunba ku jirta oo waa lagu dilayaa ummad tor ku jirta ma al-shabaab aan ka baqnaa mise filo Soomaaliya aan ka baqnaa horta reality-ga aan sheegay maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayay mid al-shabaab sakeeyay wax difference oo dhaxay male maalin walba waxaan ku jirnaa threat dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxa la geeyay inaysan hadli karin ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra'iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyay inuu dalka Soomaaliya madax ka noqdo oo Sheekh Shariif ahaa iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyay ka horeeyay xurmada u qoori waayay oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo marna iyagoo beledweyne aadi rabay laga hor istaagay maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyay ra'iisul wasaarihii u shaqeyn ayaa dhaxas waxa dhigi jiray ra'iisul wasaaruhu muxuu u hadlay ayaa wixii jira u sheegi waay soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin ilaa nin ya waxa dhigi jiray muu wax cadeeyo halku markuu yimid ragga kale waxay leeyahay muu hadlo warninka iska daayay marka waxba jireen sababtoo haddaan wax ilaahay waxaan xishoonin haddii ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeda leedahay runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi karo maaha waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyo iskala saarin dictatoriyad inay ka hor yimaadaan iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan wax nin leeyahay ciidamada ana iska leh ciidamadaydu yiri hadda tii u dambeysay wallahi inaan been ka sheegin wuxuu yiri garow hal yimaado ma imaanaysan la fahna uga baqnay wuxuu yiri dhuusamareeb ruuxay dhuusamareeb hadda kan inuu xabada ka dhacay ma ana waxba kama dhacayaan ugu dhahay I don't know ciduu og yahay macnaheedu waxay tahay ku wax soo tuurna waa yaqaan literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo
waxaa meesha soo socda niman international la yiraahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo HVMA oo ku haya waddamadooda waxay u qoraaciga jirta laakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo habraha iyo ciyaalada meelaha la sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana mu umaleynaa inuu daarood harb jiidayo run aan sheegayaa ha ku kasoomina nin daarood har u jiidayo aan ma soo arag xataa marraacaan in har u jiidayo ma soo arag marka caadifada intii la iska daayo dardaarankayga ugu dambeeya weliba saaxiibada kale oo Soomaalida waa necab tahay Puntland aan kula dardaarmayo Puntland waxaan oran lahaa marna aysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaraam bay ka tahay waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saaranta Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan ba ugu balanbala badan hadhowna aan la wadi karin dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyay ku siray iyo niman xoog wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan caruurta iyo habra aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeyaan dadkiina mas'uuliyiintu halka jooga waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaaf hadda aamus lahaydeen oo nila ka xaysan lahaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto iyo hadda damiir yeelanayd horta idinka inii taala wixii dhacay 80maadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadnay waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin laga taabtaan raadinta Soomaali federaal oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan in lagu dhacaano ku talinay Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhaco ku talinay waxa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraam ay yimaadaan waxaan qabaa xoog waxa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda inaad waa salaamantiin wa salaamu calaykum